hawada ay ku soo dhawaaday calan sida media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saar oo gambeelka furo wararkii ugu dambeeyay dhagar qabihii maalin dhaweyd qaraxa ku dilay masuulkii hore ugu tirsanaa jiray gobolka banaadir maxamed amiin ayaa iminka gacanta lagu dhigay ciidamada nisa oo soo qabtay dhagar qabihii qaraxa ugu xiray masuulkii maalin dhaweyd qaraxa ku dhintay magaalada muqdisho nisa oo soo qabatay nin ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay xogeeyihii hore ee gobolka banaadir maxamed amiin taliska ciidanka nabad sugidda soomaaliya ee marka lasoo gaabiyey lagu magacaabo nisa ayaa shaaciyey inay soo qabteen nin ka tirsan al-shabaab oo ka qayb qaatay qaraxii maalmo ka hor ka dhacay magaalada muqdishon laguna dilay xoghayihii hore allah u naxariistee qaraxan ayaa lagu dilay agaasimihii hore ee maamulka gobolka banaadir moxamed amiin ama shiikh moxamed amiin kadib markii gaarigiisa loogu xiray qaraxa islamarkaanu halkaa ku geeriyooday nisa ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada yaaqsheed ee magaalada tan muqdisho dhagaqaba ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasimihii moxamed amiin gurigiisana wiilkan lasoo qabtana gurigiisa waxaa laga soo qabtay aaladaha loo adeegsado qaraxyada iyagoo lagu yiri qoraal kooban oo ay nisa soo dhigtay boggeeda twitterka iyadoona muuqaal soo raacisay nisa ayaa soo bandhigtay muuqaal kooban oo laga soo duubay qalabka loo adeegsado qaraxyada oo laga soo qabtay hoyga uu ka deganaa dhagar qabahan ninkan oo aysan sheegin magiciisa waxaa ka mid ah waxyaabihii laga soo qabtay bateriyaal moobilo oo yaryar ah iyo miinooyinka la diyaariyey islamarkaana telefoono aad u badan oo halkaasi lagu xiro qaraxa kadib markii lasoo waco halkaas ku qarxaya nisa ayaa barteeda tawitarka kusoo qortay nisa ayaa howlgal qorshaysan kaga soo qabatay degmada yaaqshid dhagarqabe ka qayb qaatay qaraxii lagu dilay agaasimihii moxamed amiin gurigiisana waxaa laga soo qabtay qalabkan aad u jeeddaan ayay kusoo qoreen bartooda tawitarka dhagarqabahan ayaa iminka sugaya in maxkamad lasoo taago islamarkaane sheego dadkii la qayb qaatay qaraxaasi waxaa sii soconaya weerarada ba-an ee lagu haayo mas-uuliyiinta islamarkaana magaalada muqdisho ay ka dhacaan falalkaasoo kale hase yeeshee ciidamada nisa oo iminka loo magacaabay taliya fahad yaasiin ayaa la rajaynayaa in ay dhagarqabayaal oo sidaan oo kale ah badan soo qabtaan xabsigana soo dhigaan halkaad naga daawanaysaan waa calan sida media fadlan wararkii ugu dambeeyay ayaad ii soo tubinayaa nala joog oo subscribe iyo gobeelka furo